إماراتك وحي كده شيء قلب ملتري أو جديد إيو هو بله إن كسمايو تبلان وحي كده شيء بوساسي أو بربرة أو سمالان يبلان أي وده شيء دولة إمارات مدحت الدولة ده كما حلين ما عم بارينين سياسة النوع عاسة هاد مدحت كوش قيان هدي أكوسي السودان عنا قبتين توك سومالي اللي قالوا حين قلنا سا قول درو عن سومالي وسويتي هدي أنا قلت مدح وينو إنه جل عن هذا وهمبل سكان هذا وسيدي هاد سعطة أكوسي سعطة بعد يوم دوتين ما هم القاضي بل سود دكان سيدي هرب عنا قبتين يجيب نقول لي عليه أنا عندهم ترى قلا ما كان يخرم مدم يبيع حلا يكق هذا هو عنا قبتين تيسع عنا سوماليا مدقار السياسة الدنيا كوب سنو كون سوال بقول لبي سكاشن كي أي سومالي لا ساري عنا قبتين تسار ند dowladda federaalka Soomaaliya muddooyso in laga qaado waxana waa madaxweynuhu horeeyay ee miiska qaramada midoobay geeyay in Soomaaliya laga qaado cunna qabatinta waxa uu ahaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed madaxweynashii xigeena waxa ay dadaal dheer galiyeen sidii cunna qabatinta Soomaaliya looga qaadi lahaa isla markaasina ay Soomaaliya u heli lahayd hub casri ah oo ku qalabaysan ciidamadeeda hadaba shacabka Muqdisho sidee u arkaan cunna qabatinta laga qaaday dalka una qabteenta hubka ee laga qaaday Soomaaliya waxaan warka si guud guul weyn ayaan warka si guud ee guushaas weyn oo ku xiran hadba sida Soomaalida iyo madaxda dawladda dhexe ee federaalka ay uga jawaabaan waa mindi laba af leh dawladda dhexe ee federaalka hadii ay guushaas weyn uga faa'iideysato inay ku qalabaysato ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo Soomaalidu isla ogashay Somali National Army SNA aynu ku geyso deegaanada iyo xuduudaha iyo xeebaha Soomaaliya ay ku ilaaliso xuduudaha iyo xeebaha Soomaaliya ay ku ilaaliso oo ciidanka badda iyo ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka ay ku qalabaysato waa guul weyn wadadaas ay madaxda Soomaalidu raacaan cidda hubka loo ogol yahay in ay noqoto ciidanka dhexe ee Soomaaliyeed Somali National Army ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laakiin hadii ay madaxda Soomaaliya ay u dhaqmaan sidii inay yihiin dowlad goboleed kamid dowlad goboleedyada ama deegaan gaar madax u gaar ah ay u dhaqmaan oo ma aragtay bilad dhaweyd haddii dowlad imaaraadku waxay ka dejisay qalab military oo gaadiid iyo hubba leh kismaayo jubbaland waxay ka dejisay boosaasi iyo berbera oo somaliland iyo puntland ayay u dejisay dowladda imaaraadka arinta iyada madaxda dowladda dhexe kama hadlin ما عم بارينين سياسة النوع عاسة هاد ما لحد أكو شقيان هدي أكو سي السودان عنا قبتين توك الصومالي اللي قالوا حين قلنا سا قول درو عن صومالي وسويتي بسم الله أرتا قرمد مذوبي إن بدن أي صومالي أكو يسي عنا قبتين واتوين كو هاد شعب صومالي دي دولة دولة عنا قبتين تو لابو يجيب فايدة أي أولا داي مركو بهاد دولة صومالية أو dowlad caalami ah oo la aqoonsan yahay oo aan ku meel gaar ahayn in ay la aqoonsado in ay leedahay mas'uuliyad buuxda qaadina karto mas'uuliyadda hubkaas ma dhici doonto in hub dekada aan dowladdu ogeyn laga soo dejiyo waayo mas'uuliyadda iyo dhammaan maamul goboleedyada waxa ay saartaa dowladda federaalka ah dabacsanaanta dowladdu waxaa looga baahan yahay inay iska adkayso xiriirada imaaraadka kale waxay sameeyaan inay maamul goboleed soo ula macaamilaan dowladdina ay si toos ah ula macaamilaanay saaxiibihiin marka madaxweynuhu waxaan mar kale ku boorinaynaa inuu jaleecaas ka dhaafo waxaani waa sharci inuu sharciga banaanka la yimaado saaxiibtinimada waalibto in uusan ogolaanin maamul goboleed lagu xadgudbo haddii ay naqto madaxweynuhu inuu jilcanaado oo hambal iska naqdo oo sidii hadda socotaba ay kusii socoto waxaa dhici doonta in maamul goboleed la soo degaan sidii horeba cuna qabatay dib noogu leeli imaan doonta insha allah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay cuna qabateynta dalka laga qaaday oo muddo dheer oo 30 sano ka badan saarnayd taasina waa dhibaatada ee Soomaaliya ay ku jirtay ee cunna qabateynta hubka saarnaa waan ku faraxsanahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay cunna qabateynta laga qaaday waxaan rajaynayaa oo aan filayaa in ay horumar weyn ku tallaabsan doonto oo waxyaalo badan oo dalka u baahan yahay la keeni doono aan isleeyahay inay ka faa'iidi doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo waxay u noqon doontaa baraarujin dhiirigelin waxaan isleeyahay insha allah faa'iidooyin badan ayaa laga heli doonaa waxaan rajaynayaa qaramada midoobay iyo in dad walbo taageera dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo taageer buuxa u haya waxaan rajaynayaa inay
استاجي دونان ادول بو وحي كتري دونتو كران كيدا كتاجير سو ان اي وطنكا سو جلين دونتو ان شاء الله انا كان انك فايزيسن دون ايا رجانا عبدو هاب عرقوشي وربانتا شبال مقدشو